kala soo jeedin badan baa la keenay saa la socotaan oo ciidanka mushaarkiisa iyo miisaaniyadiisa in wax loogu daro la xusaa arintaa waxa aynu aad baan u soo dhaweynay waxa laga qabtay shaqo xoog badan waxaanu isugu yeeray sida la socotaan afarta wasiir ee ciidamada leen ministerka oo ah wasiirka gaashaandhiga wasiirka cadaalada wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mar walba isagu ee wixii dhaqaale xiriira ay xuseeyaan iyo afar taliye ciidan ee dalka waxaan kaloo arintan nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo iska soo xuleen oo khiyaara oo xubnimanada labada dal ka mid a aqalka hoose u badnaayeen oo ah xilnimaanadii soo jeedinta qoraal ahaan u qoray oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaano guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyadooda sidii loo kordhin lahaa taladeeda nagula jiray iyo afarta wasiir iyo afarta iyo ciidan waxaanu isla qaadanay qaraar qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka ah mid ka mida weeye si waxaana laysugu soo noqonayaa qaraarkaas taladeeda waxaa ku jirtaa inay ciidamada ka wada shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa loona tayeen lahaa loona tirakoobi lahaa hay-adaha aynin sheegnay oo ay kow ka tahay afarta wasiir iyo afar guddi oo baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan saa qaraar ku arki doontaan iyo afarta tali ciidan labaiyo tobanka hay-adood baa ciidanka arrintiisa waxaa la rabaa inay si deg deg ah kala soo jeedin ku habboon oo aan laablakac ahayn oo tiradooda tirakoobkooda tayayntooda meelaha tirada badan ee ay kulli uga baahan yihiin in laga kabo ciidamadeena sharafta leh inay go-aan ka soo jeediyaan kabacdina wax isla soo qaataan labaiyo tobankaas hay-adood dowladu aynu isku darnay marka ugu habboon uguna horeysa ay lagu go-aan qaato haddii alla idmo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada